adiga ole maxay la duudoon u geystay maxaa gubay ka goortay bal hadan yar yar مقورين حسان وقبي مقورين حسان وقبي يا روش الله أنت دنت هذا نقلب سدم أنا هاي نقلب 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 سدا نقلب سدا ما أنا هاي ما شاء الله واحد تري دم حان كوجي استني وحين وحبكم من جسنا ليش كتير سمع وكل يدك وح كلام معناشتان لكن حي كل بدونه بيستوي يدي وإني معك استوي أكثر الله حق وأنا شعلة شعيل إميات مثل خالد وح وهاجع عبديرو نقرف غص عبديرو وح سؤال بكويدين أنت هنا هي السنة كعصب أكل معان أنا من الأول لكن سالهان إمك هذي اللي قرأه ذو سيسا كو صباحي oo ama mareekan bad ka degaysaa ama dalalka kale ee qaarada Yurub ee dareen ahaan sida maxaa sameyn lahayd horta qofna fiiso u soo baxay tamadiidi karo oo waa nin guri iskaga xidnaayo inta faras la saaray lagu yiri fasax baa tan garan tahay marka inkastoo ka jecelahay dalkayga oo meel hebel uu lagu leeyahay meel aan hebel uu lagu lahayn isku mid ma marka masha Allah aduu geey waa Cabdiyarow ma jeceshahay sida dhalinyarada qaar ee fanka ku jira inaad dalalka kale aad tagto adu jawi bedelato aad ka hel horta qofku markuu gurigiisa hagaajiyo buu dee tallaabayo guryaha kale u tallaabaa laakiin horta keygan ka soo dhamaado insha allah dee wixii soo bixi ilaahay ba weli ma lagu yidhi cud macaan ha laakiin marka waad cud macaanta laygu yidhaahdo wax laygu xigsiyaa al haddaad haysatid mada waxaad moodaysaa macnaha fanaaniga weyn magaciisa oo kale ma sha Allah iyagana aad baan u salaamayaa inta i taageerta iyo intan anigu taageero oo ay halkaan fadhiyaan waxa la leeyahay dhammaantiinba sanad u caan hore maxaad ka taageeri jirtay fanaaniintii hore kulli haddaan sheego dad badan inaanay garanayn baa laga yaabaa waxa weeyaan dalxa anoo yar baan dhigaysan jiray isagana aad baan u salaamayaa wuu nool yahay ya adigoo inuu kale taagan oo aan aad ku taageero qalbiga dhaafaya wana tan tahay bal hees heesta dalxo bal heesisa dhigaysan jirta mid kamida shahdaqiye choobto kima biya shubaniyo ku shakalan dooxo weliyan shiraba gelin وشلو قجليو شكل غبا كفيرا ميدب شاتير مدوغيو شاش لغو هاري سيدا دو كالا كده وانو هاسنت هيرتا نو دو سالت كو عسوبات لو داقسو ريضا يدي لحن كده هيرتا وان وضو حاسمي ابوان كيجي آذان تربي جامع ونكي هستي وقوري سيدي بي ملع كم مهر قلو kama hoydo dhama oo leeyahay imi ciya wax ka baqayaan ku raadsa ay guheysta deena de chaalata wal ma tan tahay heestas iyo daawadayaasha ayaan u kala baxaya waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad baxaad ba sanad wacan oo wanaagsan daawadayaal يزن بنورا وقل سوءك ذيو وبيان قريم با رسا ولا أنت ويزن بنورا وقل سوءك ذيو wabiyan kurayunga sawadante ila charayis
What time?